assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Cod ee Kaftan oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee ku leedahay degmada Tani Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Zikriye Cusmaan Cabdi Zeki Soomaali. Barnaamijkeena ala waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Tani Jowhar u bandhignaa su-aal taa oo bulshada siyaabo jawaabta ay kaga falceliyaan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku lamaanan qodob dooda, qodobkaasi ay bulshada ayagana sidoo kale fikirkooda ka dhiibtaan. Haddaba su-aasha maanta aan hor dhignay ayaa waxay ahayn laba su-aalood. Su-aasha koowaad ayaa waxay ahayd, waxaa sheegtaa dunida waxa ugu orodka badan, waxaa sheegtaa shayga ugu orodka badan ee waxaa sheegtaa waxa ugu orodka badan ee dunyada. Haddaba iyo su-aasha labaad oo ahayd, waxaa sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo haddii la qanjaruufto kawaabyo, waxaa sheegtaa haddii xubin jirkaaga ka mid ah oo hadday jirkaaga oo dhan kawaabyo hayso, xubintaasi haddii laga qanjaruufto ay ku daynayso kawaabyada oo jirkaaga hayso idil. Bulshada qodobka maanta inoo saarnaa ayaa waxa uu ahaa, dhegeyste daawade, haddii adiga oo gabar xiriirday kala dhexay ku badanteen inaad isguursataan oo xilligii guurka aada waxyaabo lacagihi iyo qarashkii isku heshiisan gabadhaasi aada si toosa u wada dhiibto oo aadan waxba ka reebin oo qarashkii wada geyso, markaad qarashkii wada geysay aada sugaayo in gabadhaasi guursada habeen habeenada ka mid ah kugu soo wacda ee kugu dhacday ebel miyaa, aniga waxaan u baahanahay in aad gaari iyo gado oo aan aniga ku soco socdo. Markaasi adiga qarashkii waa dhiibtay, gabadhiina waxay ku tiri waa inaan gaari iyo goda aan ku soo socdo. Islamarkaasi gaarigii ma u godo laheed mise waad iska dhaafi laheed? Haddaba ila daawada qaar ka mid a bulshada sida ay ugu falceliyeen su-aasha iyo qodobka sida ay fikirka ugu dhiibteen. Daawasho wacan. Sawdhow, magacaadaada bal waa ku dhowahay. Magaciigu waa Cabdiraxmaan Faarax Xuseen. Cabdiraxmaan Faarax Xuseen, barnaamijka waa Koodii Kaftan. Su-aalaa laisku weydiiyaa, su-aashii taa ku weydiinay ka hor waa kula kaftami doonaa. Waxaa jira gabar aada isjecleedeen xiriir ay kaga dhexeeyo, gabadhaasi waxaad ku heshiisay inaad isguursataan oo aad qarash aad ka bixisay wixii dhan waa wada geysay, adoo sugoysid gabadhii inay guriga ku timaado habeen ku soo wacday cogtiray Cabdi oo aniga hataad rabta inaad guriga ku imaado waa inaad ii godaa gaari kan ugu quruxda badan oo aniga ku socdo, adana isla markaas qarashkii dhan waa ay kaa wada dhammaadeen, sakaxdaa taagantaa wax kuu dhiman male oo waxaad sugoysaa gabar in lagu keeno. Adana waxay ku tiri waa inaad gaari ii keentaa oo qurux badan, markaas kadib aan guriga ku imaanaa. Maxaa samayn lahayd? Waxaan samayn lahay gaari ugu xujiisa maho ebeleeb jecleenbo. Aniga haddaan gaariga markaas aan gadi karo xataa ma ugadi lahayn, inaan qof jecelka wax ka taqaan mahayn. Midaa gaari aan ugadiin yah oo jirmad shaay ugu kariso ayamaa lahayd ma. Marka qarashkiina? Qarashka oo iidiga baxaa waa ka rabi lahay. Qarashka waalidka markaa tiri qarashkayga laysa waa cablaniyo, anaga qarashku maana qarashku anaga wada waa yihi gaariga anaga gaariga madiibi gaari mugudi kariye lacagti yaleysu rakaata ma rakaata karoon. Marka gabadhii waxa ula anaga gabar gabadhaan saasay sheegoysa, haddaa gabadhii lidku waa inaad gaarigii bixisa, haddaa kale anaga qarashun ku waayno, haddaari saaribta ma yeelo, laakiin qarashku uma hayno, gabadha daarat waa inaad gaariga soo bixisa. Sadaqa uniyo salaamka lacagtiyda iyadana sideeda ugu dhaafida waa maadsantahay. Su-aashana gubdeenaa, su-aasha waxay tahay, waxaa jirta xubin jirkaaga ka mid ah, jirkaaga hadday kawaabyo wada hayso, xubintaas haddii laga qanjaruufto kawaabyada dhan way ku daynay. Maxaa sam sheeg oo jirkaaga ka mid ah, jirkaaga hadday kawaabyo hayso, xubintaas haddii la qanjaruufto kawaabyada dhan way ku daynay. Wallahi taas niho garanay garahay. Waa maadsantaha, maalin wanaagsan. Adamuda maalin wanaagsan. Sodow, maanta waxaa barnaamijkana marti noogu ah ama qayb inoogu noqonaya abwaan Jinjaro oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee Jowhar. Abwaanka su-aasha haddeen inu suur gasho weyndin doonaa, balse qodobka ayaan dooda ayaan sii doonaa si uu fikirkiisa aga dhibto. Sodow abwaani, aad iyo aad ayaan ugu dhawaahay oo aan ugu faraxsannahay maanta barnaamijka aad igu soo qaadateen. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanana waan salaamaya haduu leeraan. Waa maadsanta abwaane, qodobkan gudagali doonaa barnaamijka. Su-aal isku weydiiyaa su-aashi taa gudbin ka hor qodob dhowraa jira fikirkaaga ka dhiibanaysid. Abwaane, waxaa jira gabar aada doonatay oo aada xiriirdii kala dhexeeyay waa doonatay, cidaheeda ka doonatay, waa u tagtay gabadh oo lagu soo siiyey, qarashkii aad ku heshiisana waa wada dhiibtay. Markaa qarashka wada dhiibtay adigoo sugaysa gabadhii inaad guursato maalmihii guurka u balasa, waxaa lagu dhahay abwaane waa inaad bixisaa gabartaasi gaari
ayda ku raaxaysato ay ku socoto in ay lugta dhulka dhigtay walow diidan yahay marka gaarigaas waa inaad iibisa ama gaarigaas iso iibi ama iga sabar labadaas teed dooran leed een horta mid aan kala qaadno een labada qofood markay is fahmaan oo ay wax go'aan isla dhigtaan horta lis guursada ama akhyaar la soo diraa oo haaji ay dhamaato mar haddii haaji ay dhamaato oo luso aqal galo caawa aqal geesmadii ay tahay inay markaas xujo ay timaado waa wax laga fiican yahay laakiin marka koowaad oo shukaansiga socdo gabadha haday i tiraado intaas intaas aan u baahanahay een inaan wax ka qaban karo inaan wax ka qaban karo waxa isoo baxayo natiijo rasmi ah ma garatay een ma igu cusbo su'aashaas hadda kor gabar aan guur oo tagayaa igu soo qaadatay oo gar een garbasaar marsheedis guntiina abu dabe isii guri wareeg ma ii dhigay daah ma ii gadi kartaa hooyaday goon u qaabil aabbahay gunad lacag u geeyay eh marka gaadiid ma leedahay markaas eri gaad ma aad wadaay wale an ima gaadide iska tag iska bax ya guur daacadka ma ah gaad ma aad wadaay wale an ima gaadide iska tag iska bax baan iraani marka haday gabadha markaad isukaansinaysiinba ay ku tiraahdo waxaasaa u baahanahay kaasaa u baahanahay haddaad awooddo waa gelay haddaad u awoodina banaankaad ugu tagaysaa laakiin waqtigii ay dhacday inaad caawa aad gurgalaysaan haddii lagu raada gaari ay hadda u baahan tahay geel hadda aad soo gashay hore waxar ha ka dhalo ama ma dhihi kartaa marka ma samayn karaan leeyahay marka taas waxaa iga fudud inaan ayada aan deeyo waa la soo celinaa taas sanka dulow aniga taas sanka dula aaga qaadanaa qarashkayga gaari mukwaashiiniba mar hore haddoon gabargar guriga ay iga tagi rabtaa haddaad gaari iweydisay wixiig waa isiini ama idaa maqamsa anaa maqam wabilahi tawfiq mahadsan tahay abwaane su'aashan ku doonaa ayee su'aasha waxaa sheegtaa waxa ugu orod ka badan adduunka su'aasha waxa ugu orod ka badan adduunka waxaan u filaa inay dabeelsha tahay sudhow magacaada aad kulaaway waxaa la yiraha xamaadi saaab sudhow ugu fiican xamaadi barnaamijku waa koodii kaftan sideeda waragtaa inaad nagala qayb qaadato si wanaagsan saab sare xamaadi barnaamijka su'aala la isku weydaa su'aasha taa ku weydiinay kor waa kula kaftami doonaa gabadhaa jirta xamaadi aad is shukaansanayseen in muddo aad wada socoteen gabadhii guuraa ku heshiiseen qarashaad kadib wixinan waa bixisay adoo isdhahaysa gabadha waa arooskaagiya soo dhow wixii ku jira xamaadiyow waa inaad gaari qurax badan kala kacsana aniga ku socdaa ii keenta adigu wax maasti sag xaddaa taagan tahay naagta bisaa sugaysa saab dabacadeeda hadday wanaagsan tahay wax yarba qabalaa fahanta gaari ee kugu xujeysay adina lacag ma haysid sa ha maxaa sameyna gaari hadday u xujeysay gaarigii waa uga lahaa hadan oon hayo mo idi gibid aan sabar lahayo lacagta waa gibid baa sabar lahayo ila dirsa waa sabar lahayo gaari wax dhan baa sabar lahayo waa sabar lahayo waa gisnimo ha oo maxaa santa su'aashan lagu doonaa waxaa sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo hadii la qanjiruufto xubnahaada kala dhan waa markay jirkaaga dhaxanayso xubintaas jirkaaga ka mid tahay haddii la qanjiruufto jirkaaga dhan dhaxanta haysi kabaabyada haysi waa wada dayni ragnimada yaa waa ragnimada marka ragnimada hadday dhaxan ku hayso oo lagu qanjiruufto marka ragnimada xuban miya jir ka mid a yes yaa yes waa maadsantaha jawaab sacad maaha lelin waada mudan saab maadsantaha soo dhow ada magacaada ku bilaabaa barnaamijka waa kood iyo kaftan waa dhowahay magacaygu waa dayax cali raayi ku magac dheer d q dayax barnaamijka waa koodii kaftan sidaan hore kugu sheegay su'aala la isku weydiiyaa su'aasha taa ku weydiinin kahor waa kula kaftami doonaa dayax gabaraa jirto aad saaxiibad tihiin isla socoteen aad guur ku heshiiseen markaad guurkii ku heshiiseen guurkii wixii dhan waa wada geysa aad wax kuu dhibnaa mala waxaa sugaysa u kale naagta in lagu keeno gurigii ay ku timaado waxaa lagu dhahay waxay ku tiri ayadaa ku dhahaysa dayaxu anigu waxaan u baahanahay intaan u guursano ka hor gaari qurax badan oo aniga ku socdo marka gaarigaas haddaa ii keento anaada is guursanayn lakiin haddaa gaarigaas ii keeni waayso anaada ma is guursanayno maxaa sameeyada qarashkiina waa bixisay qarashkii waa bixiyey wixii dhan waa dhiibay xujadaasna way ila timid soo maa okay marka wax walba anaga iga falmaan qofka marka haddaa jeclahay oo intaasoo wax aa ka dhiibay gaari ay igu xujeysay haddaa awoodo waan siinaa haddaana awoodinna ma tahay baaraka allahu fiikum faatixadan ku kala qaadayanaaba meesha waa ku kala tegaynaaba adiga gaarigii ma awood lacag dhan waa kaa dhamaatay meesha waa ku kala tegaysiin laakiin mees lacagta dhanba waa kaa dhamaatay gaarigana waa lagugu xujo inaa bixiso xujo waa miya gaariga hadduu xujo u yahay gaariga iyo macalin naagta macalin lacagta lacagta aan bixiyey macalin naagta
وكسبره معنا إلا إن جاريك سو أن أبو ندرتي سو وكسبره مركب حد ما كسبر له ها وكسبر له بكاوس قفان جعلك وحكا أقول وغميس أقول إن واي لأن أنا قلدهم مركب رسمان وما سنت هاي إن سؤالنا جودنا وحشك تا حبنا جيرك هاي كميت أو هذا جيرك هاي كوابي هاي حبنا تصدق لقى خان جروف لأي كوابي ده نكاب حيس حبنا جيرك هاي كميت جيرك هاي كوابي هاي حبنا تصدق لقى خان جروف كوابي ده نكاب حيس ولقطة نقطة ها هي وما سنت هاي إن جاب صح ما ده ليه وما سنت هذا ما سنت قبيل إن الدحاء برامش كقدي كفتن يد مغليسان توات كني ستوصل كجمان وربعين ست حرونت دلحن جوار قطبك يستوى كلا أصحاب فربضن وصوت دعوتين اللي هي نوات كسو عرقتين وحان فلا يعين بضن وصوت خوششان دادك إن سيد السؤاش وقوف العليين واد عرقتين واد نصو دعوتين صحبياش كلا إن واق عرقتين ضد با مليسا إن أجو عريسين حنا غيان مرك خار عني قوحا نسليه لها مروحا المخلق وفدها يوان كلا قونا حمد qofkii adiga jacaylka gaaha ee sidoo kale halkaas waxa kaaga soo bixay xitaa gabadha inay kalsooni xitaa kugu qaban xayeelay jacaylka qofka ku jecel waxa Soomaali tirada kugu muujiyay kuma xujeenay oo kuma dhaay gaari igeed walow dadka qaar ay dhihin gaariga mu yahay xitaa gaar gacaneeda uu geelay amal laakin gaariga ki oo abu brada alaabihi la dhahay waay alaabahaas bulshada reer Jowhar aniga waxa aaminsanahay boqolkiiba in ay yihiin kuba danka jacaylka laga mari karin walow dadka qaar ay sheegeen in ay nafti xitaa ay galaafanayaan wa bulshadii marka bulshada inama caadi ma ahan su'aasha sida ay ugu falceliyeen ee quruxda badanna waadba aragteen jawaabteeda ka bixiyeen iyo sidoo kale habka wali barnaamijkiina qiimihiisa dhexe in badan aad soo aragteen oo qodobkii dooda fikirkooda quruxda badan ku soo bandhigay in badanna waa inoo dambeeyeen hadaba intii inoo harsan bal fikirkooda iyo sidoo kale su'aasha jawaabta ay ka bixin doonaan bal nala daawada markan sidoo magacaadada ku bilaabay magacay waa maxamed abukar sheekh maxamed abukar sheekh sidoo aragtay maanta inaad barnaamij koodi kaftan naga qayb qaadato si fiican yani su'aal ku weydin doonaa su'aasha ta ku weydin kara kul kaftan doonaa maxamed abukar sheekh gabadha isjecelaadeen xiriirka la xeyay guurad ku balanteen gabadhi xilay guurki maalki wax dhana ka wada geysay ugu dambeentii markii adiga isdhiis naagta bisa guriga ku imaadonta waxa lagu dhawaa inaad qoftaas gaari ka dhiibtaa hadii kale guriga kuma imaanayso maxaa sameeyay gaariga maxaa dhama gaariga baabuur ah mise gaari walba waa macnaa gaariga baabuur waaye waliba kii ugu dambeeyay ah ee rabta inay ku raaxaysato qoftaas mar walba ay socoto inaad lugta dhulka dhigto marabta marka gaarigaas inaad keentid kadib naagta waa leeyahay horto maxaa dhama qoftaan aan jeclahay ina ira haystaan buu jeclaa laakin hadba qoracdu nin walba soo u istaago u tagtaa mo aan waxaan u gaadilaa gaar neefli ee oo xogaasnay oo tabartidina oo la eegtay oo aydan ay ku raaxaysi karto okay iga dhamaa markaas marka la ku soo dhawo barnaamijka koodi kaftan walaal oo ku dhawaa barnaamijkan aad iyo aadan oo faraxsanahay mar walba oo qayb galayo ama santahay barnaamijkeena sida caadada inoo ahay su'aal la isku weydin jiray su'aasha ta ku weydin goorna waxa jir jir qodob kaftan ah rubbi waa ha ha diyaaran waa maana su'aasha adii oo ka jawaab door inaan ka jawaab waa isku dayaa insha Allah warajeenina anaga ma ka jawaabto in qodobka kaftanka wuxuu yahay in gabadha isjecelaydeen aad isku kaansanayseen in muddo wada socoteen gabadhi waa doonatay qarash badan aad ka dhiibtay qarashkii markii aad ka dhiibtay wixii dhan aad wada geysay adoo sugeysay inaad guursato maalinta guurka waxay ku tirnay oo aniga waxaan u baahanahay in gaari ii soo godo oo qurux badan oo magaalada aan iskaga soo socdo adan isla markaas qarashkan waa uu ka dhamaaday maxaa sameeyay markii wallahi markii taas amal oo dhacdo oo gaari aan u baahanahay oo ku socdo oo itiraa maana nin oo wax rabo qarashna iga baxay ay moqtay maana nin oo wadaayo kala jeenjeero mid diraa oo kala xogo dhaqaal iska la amal aan u tago lahay aan dhilay gaari oo tabal saaxibo si oo afarto bir amal ah qoftaan waxay rabtaa mid ilaa ay karimata ay ku socsocoto ida laxmigeeda u leedahay allah markaas ma anfacay misbixinays ana xalkii astaan yahay muel kiri mku heli karaan ilaa walaale wixii qarashkii ka soo baxay macna aan khasaaro wadaagno qaar isoo cel qaarna abbay faadum ilaa igaarsiyaan ilaa
marka waxa lagu dhahay qarashkaas ka baxay oo isku dhamaaday in adiga gabadhan sidee rabto waa inaad weeshaa isla markaasna adigna xaaladadaadu waxay meeshii ugu hooseysa taagantahay ama ina ka sabarta lagu dhahay ama ina sidee rabto u yeesho ha labadaas والله أبتو إنه كسبر لي آلت سوي ولا سكلون يعني أخي باين وأقول سين أويل أويل وخسارة وذاك أو ملاي لا أويل كي أويلين وأس كي كسبر لا إلا أما ميدان سو بلاي معنا يا مايا معنا ميدان سو بلاي شيل عملا إذن أم موت بجاج أو نفلاي آه إذا نبو إذا نبو آه رحلين أقرب هذا مركو عاد لا قرش كي يقولون كسبر إذا ها لو دنعبو ساسا يدانتو ما سنتهي ان مركان سؤاشا نقود دونا سؤاشا وحنو قدو تا ان واحد شكتا واحد شكتا ان واحد اوغو اورد كبران ادونك او ادونك او اورد كبران فرطا هوا كورانتا دو والير كورانتا دو كورانيا دو والير كورانيا دو دادنا كدار كورمو ابتي دادكانا نخصم ان واحد اسكو داي بال waa adduunku ord badan oo ana adin isku dayo goroyada waa goroyada ama santahay ama santahay in jab saxda ma dhalin ah in ka mudan waa magacada ku bilaabay adawaa abaas ibn jilow in abaas ibraahim shaqo koodi kaftan sideed u aragtaa inaad maat naga qayb qadood si fiican in su'aal lagu weydinaa su'aash ta ku weydin karo kula kaftami doona in abaas gabadhaad is jecleedaan xiriirka la dhaxay waxaad ku qashisin guur qarashka dhan waad ka wada dhiibtay markaad qarashkeed ka wada dhiibtay wixii aad wada geysay kadib adey isdheesid guurkaagi waa soo dhaw yahay maalmo yar kaaga dhiman way ku soo dhacday xogtir abaas oo aniga waxa u baahanahay inaad gaari qurux badan ii gado oo aniga ku soo socdo hadda gaarigaas ii godanin aniga guri kuma golaayo maxaa sameynayd macnaha qarashkii waa dhiibmay qarashkan waa dhiibtay waxaa la socelinaa qarashkii la socelinaa qarash ma lagu hayaa lagu dhahay waalidka xitaa u sheegtay xogtir aniga qarash kuma hayno sidee rabto u yeel ama qarashkaagi gabadha ka sawir mayo qarashkii ma ka sabray ida nafsa laftina marka ida dhan waa dilay waa dilaa ma santa su'aasha nagu gudbidona waash su'aasha aanu gudbidona barnaamij ku soo dhawaa koodi kaftan waa ku soo dhawaa walaal safi ana ugu dhawaa in barnaamijka su'aal isku weydiiyo su'aasha ta ku weydiin goor kula kaftami doona een waxa jira in qofad xiriirkii kala dhaxay jacayl marka qofkaas jacaylkii kaga dhaxayo een waa qof is jecleedan xiriirada waa wadaan marka waa balanteen waxaad ku balanteen inaad is guursataan qarashka ku heshiiseen u xidhan waa dhiibtay marka aad u xidhan wada dhiibtay xilligii aad isdheesi guurkaaga wuu soo dhawayaa maalin yar kaaga dhiman waxay ku tirinayaan waa inaad igoodaa gaari qurux badan oo aan aniga ku socdo waalidkii aad waxaa tiri gabadhii saasay taagan tahay anigana wax ma hayi waxa lagu dhahay gabadha sidee rabto u yeel ama iska dhaaf marka maxaa sameeyay walaa horta gaari kee waa kalbixi ba gaari gacanaan aqaanaa baawur miya gaari kee waa ii sheeg boorta gaari qurux badan oo weliba nooha e oo kii ugu dambeeyey lagaa rabaa waa baabuur ma awoodaalee noonoho iyo ani gaari gacan xataa ma gadi karyaalee waxaa lagu leeyay haddaa gaari gacan godan inaad qarashkaaga iyo gabadha ka sabarto maya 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 qarashkeega kala bar qaad kala barna ay soo cel sahliyaan waxaa lagu dhahay laguma aboodo xitaa in lagu soo celiyo kun shilin cusbo qarashkaas siduu kaga baxay waaye ama inaad waxaas ku dartay gaarigaas ama inaad gabarta iyo qarashkaaga waa ka sabarto waa ka sabraa gabartaba iyo qarashkaba labadooda labadbaa ka sabray ha wax marun ma gelinaysa maya hayee su'aashan ugu doonaa waxaa sheegtaa wax adduunyada wax ugu orodka badan wax waa qoraxduba ya qoraxduba qorax waa maasantihiin waxaad soo wada daawateen oo aada soo wada adagteen waa qaar ka mid a asxaabtii maanta nasiibka u yeeshay inay barnaamijkiina kood iyo kaftan nagala qayb qaataan waxaan leeyahay aadaad maasantihiin saaxiibyaal sida quruxda badan idinkana waa idinka mahadcelinaya habkaad barnaamijka oad ula socoteen haddaba jawaabta ay ka bixiyeen saaxiibyaasheedu waa ay soo dhaweeyeen waana isku dayeen insha allah waxaan filayaa toddobaadka dambe inay kaluwin doonin haddana qodobka qodobka asxaabta aadi ma ahayn ya barnaamijkiina asxaabta inaba caadi ma ahaynan dhihi karaa sababtoo ah jacaylku way miisaankiisa way ogaadeen maxaa yeelay xujo ma falantay xaajaa falanto akhyaartii hadday ku dhahayaan gabadhan anaga kuuma hayna camal gabadha qarashkii waa cunnee niyow adeega gabadhii bal saa ku cali karta ku cali gabadhiina ee tahay gaari niyow waa inaan dilaa ma waa inaan iska samraa samraa sidkiisa ma waaya waa inta badan soomaalida ee tiraada kolay samraa sidkiisa ma waaya laakiin samarka in labadii qurux badan marka aan wada sawirno
سؤالها أما سؤالها عن وجود بدونا فكرك وتعب ياشا وأن كما تعلم فكرك وذكر بدن سؤالها جوابتي ذو حين قن دونتها أما أي بق هيد إن إليس أما إفتين وح أدويد وجوارك بدن أما شيء أدويد وجوارك بدن وإليس ك أما إفتين ك حي لي إليس يا إفتين يا أدويد وجوارك بدن متى كلا حكت إذا وح أهيد وفريريدا هذه لقاح عن جروفته إن وح إن دربابة كبابي ذكوها سجيك هذا يكون ديدو حي الفريريدا ولفيري باشا صدي هذه يده أوكوها يسوق كبابي درن تدوسكو عرفته قبل استقان جروفة قان جروفة ذلك استوى هذه يا هاسكو كرتيب نيا سكوب تناو سباشا يكون دي سيدب وبوسو نقول كبابي وانا قنا بدك قارا كبابي كبابي ذم كي يكون على أبوك بقو حي يكون دايميو حي بأم لا يساع أنا كوجر كلا ماشي معك بتناج لكن سكوت داي هدا بكبابي كويسو فري ريدا كداي مدرنان أو جعنت هذا عن جذا وحن ليه لا وديس عمل كدي هذا حتى يكون يراه بس أصحاب بدن وع باشان فرتان سيلو خنجرو فلا كوابي ذا هي داسلي وبا سنتي برامج كودي كفتن ايا انت سيكو سواف ماريا او اتكلم ساعتين واربعين تستي حرون تذا دحي ديك مدى الجوهر برامج كنوحا الا وسو سارة عبد الشكور شاشا كاميرا دو ابو كرياري قضبك فكر كيسا خروح دو بدنا اصحاب تلم والبقو اللي عيي لم والبقو اه ادي ديك قاركين بفوقش ليسين كوخرا عيسين يسين كودك كامي دها اي كفتنك وما هد اركي مسك حديثة ايوها قلب قاس قرحة البدن إنه صوت دياري بلشدة عنه هروي دنيني برامش كانوا واحد اللي سعسين عنه وزقري عثمان عبد الزكي الصومالي إنت عنكوا كلمة دونا برامش كان كيس حجاب بعد يسيتوا دلنا سيدا إني متقليو